بسم الله الرحمن الرحيم وعن ونكسم دا وضيال تلفشك عالمي جاي في او اس وحا اصورة قشي انا نمانتا وريسي جارا نوكا غادانو افاين كا اسما دا سول سناج يوعين كرد عبد السلام قرادو حجرتا ان اسما دي داقنكا سيدال الشيق يقودهان بابيلا هارتي اي سوي ما دين مقالة قروه شرنا وچرو شركاسي محوكو سابسانيه وسوي مدن سالي وسوي مدن فنتي بلا هارتي اسمه مارتي اسلام بشير يو اسلام عيسى يو بغر برهان يو غرا شامع يو اسمه يو هارتي اوردن مارتي انتو دي بطنيد سالي وسوي مدن الى هبن هراء شرير بأو السعودي فنتي شرير مركب ولا كتلة قلم ما يهين لكن ولا سكهل هلال كم بلا سكهل اي تونو حلس لسوق هذا in dadkan dhibaatooyinka sidii looga saari lahaa dhibaatooyinka dadkan ku jira aday colaad tahay iyo aday siyaasada kala tahay ba arintaas la iska arkay shalay ba waqti fiican la wada qaatay saad meediyada ku arkaseen hawshaasina waa soo gabagabowday waa meel fiican baan la dhigay dad badan baa sweydiinaya isimada dhaqanka ee beelaha harti maadaama dagaalka socday la saanood muddo 4 bilood ah ma markoodii hore ayay ku kala aragti duwanaayeen dagaalka ka socday la saanood iyo qaabka loo wajahayo maya dagaalka marna kuma kala aragti duwanaayeen laakiin dagaalka ka sokay ba dagaalku waxa la oran karaa waa mideeyay ba la oran karaa laakiin waa laga yaabaa intan dagaalku dhicin aragti kale la kala qaqabay laakiin markii dagaalku dhacay harti waa midoobay wuxuu u midoobay inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirtigiisa ilaaliyo oo maartayeen aad buu ugu midoobay arintaas waana arin muuqata weeyaan dabcan dagaalku hadda wuxuu galay bishii afraad bishii ramadaan wixii ka dambeeyeen wax dagaalama jirin waxa jira isima ka yimid dhanka koonfurta soomaaliya oo u yimid nabadeyn iyo inay dhaxdhaxaadiyaan dagaalka u dhaxeeya bulshada ku dhaqan sool sanaag iyo cayn iyo maamulka iyo maleeshiyaad ka soo duulay ee soomaaliland maxaa rajaynayaa ka qabtaan in isimadii dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ee ku soo dhaweeyeen halkan iyo laascaanoodba inay kala yimaadaan yaani wax lagu naayo yaraan karo oo nabad ka shaqeyn kara ama nabad wadaagaya isimadaasi waa yimaadeen waana soo dhaweeyay garow ay ka soo dagan waa lagu soo dhaweeyay laascaanood baan geeyney waxa la tusay dibkii meesha ka dhacay iyo khasaarihii iyo cusbitaaladii iyo masaajidii la dumiyay iyo tacadigii meesha nimankaasi ka geysteen SNM-taasi ayaa la tusay way arkeen ka badina waxa hadii dhinaci kale aadaan xamar bay tageen adigu ku adkaatay aakhirkii hadda way tageen Hargeysay joogan wixii ay Hargeysa kala kulmaan iyo sida ay u soo wada hadlaan bay sugeynaa insha Allah kulaysimadu waa isu dhow daloolaan oo waxa weeye waa la soo warwareysan karaa oo ma jiraa wali waxan shaash shaqo hadii aad laba hadasheenba ay oran karaan wixii meel fiican bay noo marayaan ama wanaagu adkaadeen ha waa jiraan oo waxa weeye de kulay dhimanku lastig ma la gabagabeyn waxay meesha ku tageen laakiin waxay noo sheegeen in isma soo dhaweeyeen in ay hawshi ku dhex jiraan inay noo soo bandhigi doonaan waa ka sugeynaa wixii ma aragtay tala ah ay soo gudbiyaan waa ka sugeynaa laakiin waxa haddii saxaafadda loo sheego oo officially ay noogu soo gudbiyeen oo yiraahdeen sida ay sidaasaan soo garanay ama sida ay saasaan wax noo marayaan ma jirto rajay intee laga bad ka qabataan in maamulka Hargeysa haddii waxay la kulmeen wasimadii dhaqanka ee waqooyiga in maamulka Hargeysa ee Muuse Biixo hoggaamiyo uu aqbalo nabad isla mar ahaantaasina ciidanka soo dib u qaado ilaahay wax xaq waa tusi karaa deen xaq darro ku socdo ilaahay wax xaq waa tusi karaa laakiin rajada aan ka qabnaa waxa ninkani wax maqla ma aha nin waxa weeye in lagu garaaco ma aha nin wax maqlaya ma aha waa nin cid walba diiday adduunka oo dhan buu diiday Soomaaliyo diiday dhaqankii buu diiday cid kastoo diiday marka waa dhici kartaa in Ilaahay u maartay oo xaq waafajiyo leh dadkana leenaysid iyo dhulkanaada lahayn iyo tacadigana aad geysanaysid iyo waxa inay tuso ka kaxayo dhici kartaa laakiin ma aaminsanin inuu ninkan ciyaar ku tagayo ku guuray hadaan la iska saarin garad haddii noqono magaalada Laascaanood iyo dagaal ka socda duleedkeeda bari halka la yaqaan Goojacade hadda in muddo dagaal ma dhicin dad badan ayaa isweydiinaya marka laga yimaado ama laga hadlayo maamulka Soomaaliland waxaa jirta in iyaga lagu odan jiray inay mataqaana weerarka ay mar walba soo qaadaan ma inaga awl weerar jirnay mise iyaga weerar ku ahaa magaalada Laascaanood iyaga weerar ku ahaa Laascaanood iyaga Laascaanood weerar jiray iyaga dadka la in jiray iyaga xitaa marka la iska difaaco madaafic ku garaaci jiray marka markasta dhinaca weerarkooda ayo dhinacoodu ka socday weerarku dadkana la difaacay ahaayeen inay iska difaacaan bay doonayeen kasoo isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka yimid horaan waxaa jirtay in isimo ka yimid galbeedka iyo dhanka Hargeysa ay mar isku dayeen inay la kulmaan isimada dhaqanka ee Sool Sanaag iyo Cayn hay'ad kaga cudur daarateen dad xabadi ku socoto oo dhafoorka uu qor ka saaran yahay inaysan cidna la hadli karaynin isimada wax xiriir dhamaan sameeyeen walaal isimadaasi waxa si qalad ay u socdeen baan aan u oran karaa sababtoo ah
waxay ahaayeen waan idin dhexdhexaadinaynaa adinkii Soomaaliland baan idin oodin leen muuse idin leenayay idinka baan idin dhexdhexaadinaynaa bay lahaayeen isla markaa muuse dadka ku leenayo leenay caruurta wiil soo dib ahaayeen oo ku soo dhaafayo baabuur saaran oo kolonya ah oo dadka leenayo meedkoodi dhaacooda soo dhaafinayo iyo kuwa u jeeda bay lahaayeen waan dhexdhexaadinaynaa mid kale haday dhexdhexaadiyaal yihiin hadeer maxay u leeyihiin kuwa koonfur ka yimi ayaan baan wakiilkan anaga dawladda wakiilka ahayn nala hadla shalayna waxay ahaayeen dad dhexdhexaadiyayaal oo noo dhexeeya maantana dad Soomaaliland marka waan iska garanay inay Soomaali yihiin oo dhexdhexaad aynan ahayn saasaan ku joojinay dhowaan waxay yimid magaalada Hargeysa nin Suldaan oo cadagude lagu magacaabo si weyn lagu soo dhaweeyay Hargeysa arrimaha la saanood aad buu soo qaaday inkastoo markii hore si adag uga hadlay maamulka Hargeysana ku dhaleeceeyay dhibaatada la saanood ku jirta markii dambe wuxuu soo bandhigay erey ay ka mid yihiin isimada dhul bahantay ama dogaanada sool sanaag iyo cayn hadiiba ay wax saluugsan yihiin xitaa kursiga muuse joogo hadday u socdaan doon inaan fariistaan waa fariisin karnaa ereygaasi sidee u aragteen wallaahi cadaguda iyo cid kasta oo ku hadasha hadal wanaagsan oo muuse inuu qaldan yahay u sheegta waa soo dhaweeyna marka hore dad badan oo isaaq ka tirsan oo muuse waa qaldan tahay leh oo meedida la taagan baa jira isagu dhib kasta kala kulmeen runta u sheegaya laakiin tan kale uu leeyahay kursi baan uga kaa isku kursi ma nihin waxa kursi ma kaa kursiga kaayaka iyana kursi bay koorsa kuma haysana kursiyooda ku fariisteen ama dhaqan ha ugu fariisto ama ninka ha ugu fariisto anana kursi ayaan ku fadhiinaa marka kala kursi baan nahay isku kursi ma nihin marka kursigaasi waxaan maleynayaa inuu san meesha ku jirin hadiiba aad dareentaan qof yaan ka soo jeeda galbeedka ama aan raahday beesha dhexe oo tacaaduf u sameeyay dadka sool sanaag iyo cayn tacaadufkaas iyo buuse waa khaldan yahay kaliya miyay ku filan tahay inay mataqaana ku kala saaraan xaq iyo baadilka maya macnaha waxaan ka wadaa wax weeye ninku markuu gardaradiisan waxba kama qaban karo laakiin gardaradiisu u sheegay meediyada ninka mas-uulka ama siyaasiga ama dhaqanka ee meediyada u soo fariisto yiraahdo waad qaldan waad gardaran tahay waxaad ku dushay dal aadan lahayn iyo dad aadan lahayn ummad baad leynaysaa kadaa ninkii yiraahda sabab aanan soo dhaweynaynaa laakiin macnaheedu ma aha in siyaasada kale ay ku hoos jiraan ma aha laakiin waa la soo dhaweynayaa waan ku mahadsan keligiina maaha dad badan baa waxay yidhaahdeen gardarada muuse u sheegay halganku waxaa la sheegaa xilligii hore inuu si xawliyo socday difaacuna oo aadka maalin walbana mataqaanaa duulaanka ay soo qaadaan maleeshiyaadka musabiixi lagu waabin jiray laguna jabin jiray dadka qaar baa hakadka ku yimid dagaalka u haysta inuu yahay isku shaandheyn iyo arrimo siyaasadeed oo lafteeda laga wado sool sanaag iyo cayn iyo guddigii 3-10-ka in la kordhiyo arrintaasi may saameyn ku yeelatay inuu halgan ku hakado maya kuma yeelan yacni shaqooyinkuna way soconayeen halgankuna wuu soconayay laakiin waqtiyo ciid iyo rabadaan la galay iyo markii dab ciid noqotay iyo dadka oo magaran ummado badan oo ina ku dhex jiray oo maaragtay sida qolyahaas kale oo dadku ay maaragtay waan waday oo dadku ay lahaayeen bal iyadoo aan dhiigdaadan arma maaragtay ninkan caqli ku socdaya waddankii laga raraa iyo waxaas ayaa jiray marka wax kale oo difference ku dhex jiray ma jiro dabcan dadkan ku dhaqa ku shaqada leh ciidamada oo dehawshan wadayna iyagaa looga dambeynayay saacadahay wax iska difaacayaan iyo saacadahay wax iska ceynayaan iyo saacadahay dib u dhigayaan marka iyaga inuu deynaynaa sababaha maaragtay in wax dib u dhacaan laakiin dad baa jira garaad aragtii xoogay negatifa ka dhiibanayay in xilliga kan mansab siyaasadeed iyo in la kordhiyo guddiga aysan ku wanaagsanayn halgankan ay ku yarey keeni karto hakada maadaama haddii dadku u wajeystaan wax qaybsi inay xoogay halgankii uu yarey galay haba taasi ma idin muuqataa maya saa ma ahayn saad ogtihiin go'aamadii anagu aanu soo saarnay oo hore waxaa ka mid ahaa in guddi 45 ah la magacaabo qodob dhan oo aanu soo saarnay qodobadii dagaalkaba uu ku kacay yaanti dagaalkana la ku soo qaaday shir baanu ka soo baxnay shirka godamada waxaa ka soo baxay 11 qodob miyay ahaayeen maanu malaynayo qodob baa ka mid ahaa in la guddi 45 in la sameeyo oo si ku meel gaara talada u sii wada taas baa marka waxa aanu u gudbinay adduunka taas baa dowladda federaalka ay ku soo dhaweysay wasiirka arrimaha gudaha iyo ay soo dhaweeyeen marka qodob ka mid a qodobadii la soo dhaweeyey adduunka soo dhaweeyey ayay ka mid ahay in 45 la sameeyo 45-kii baa raagay marka in 45 guddiya la sameeyo go'aamadaasi ka mid iyagun baa la fulinayay wax dhibana kuma keenayaan welina lama dhammaystirin laakiin waa lagu jiraa in la dhammaystiro maadaama aad soo hadal qaaday dowladda federaalka dadka ku dhaqan sool sanaag iyo cayna halgankooda uu yahay inay soomaali weyn la midoobaan sidaad arkayseena kacdoonkii ka socday laascaanood dadku ay siteen calankii soomaaliya iyo kan khaatumo dad badan baa arkaa in dowladda federaalka ahi aysan indho fiican oo raxmad laysan ku eegin deegaanada sool sanaag iyo cayna arrintaasi isamadiinu ma daraysantihiin waa daraysannahay kuma ay eegin runtii maajibkii laga rabeyna
mid bil aadanimo oo dadkii qaxay iyo dhibaato ku dhacdeen ma ay sameeynin ku filan hayaalaha dad diyaarada soo direen oo dad qaadeen oo xamar ku daaweeyeen way jirtaa lama qarin karo laakiin wax ku filan oo dadka dhibki u soo gaaray Soomaalinimada iyo calankii iyo wada jirka xukuumadda hadda joogta ma ay sameeynin adduunku markii cidi goodo waxay ahayd in sidii dawladda Itoobiya ay ula dagaashay Tigreega ula dagaashay goonagoosadkeedii inay ula dagaalaan bay ahayd ninka la yiraahdo Muuse Bixi iyo rajinkiisa goonagooska wada iska day inay la dagaalaan dadkii la dagaalayay bayna gacan ku siinin marka arrintaa waa lagu dhaliilayaa waan xisaab u taala kolay ummada Soomaaliyeedna way arkaan waana kula xisaabtamayaan badan oo caadifada dagaalku ay ku xoog badan tahay nacayb badan oo ka soo gaaray cadawga soo duulay baa jira oo isweydiinaya maxaa la isu dul fadhiyaa gooj cadde oo cadawgu maalin walba duqeynta ugu geysanaya Las Anod arintaas imeydin muuqata sidoo aragtaan dagaalku caadifad kuma dhisna yani waxa weeye dad baa hoggaaminaya mas'uuliyiin baa hoggaaminaya saraakiil buu leeyahay hadii qof caadifaysan talada laga qaato waxba xumaan kara marka caadifada si kalaan u isticmaalayna in wax la iska celiyo oo dadka la kiciyo waa u isticmaalayna laakiin inay go'aanka caadifad qaadato dagaalka ma sax maaha shirkakan haddeer ay ku yeesheen maalinimadii shalay isimada dhaqanka ee beelaha harti dabcan isimada qaarkood way maqnaayeen laakiin waxaan filayaa in wakiil u joogeen miyaa jirtaa wax go'aan ah oo loo baahan yahay saxaafadda loo leeyahay waxaasa lagaga hadlay mise waxa ay wax uun ka hadlaysaa arintan Las Anod iyo dhibaatooyinka jira Las Anod kaliya maaha dhibaatooyinka madaqadan hartiga oo maaragtay haysta baa laga wada hadlay in la isku duubnaado ummada la mideeyo yaryara jira la oranayo isimadii harti waxay ka shirayaan Puntland kulli waxay gelisaa sanadka bacdi doorasho gelisaa Las Anodna waa xaweeye dhibaato ka jirta dad ehelay baana degan in marka xagga siyaasadda lafteeda dib loo wajaho oo aan xilliga kan doorashooyin iyo howlaha laga hadlinayo la wajaho Las Anod taas ma jirtaa may hadda wax siyaasadda iska soo qaadin doorashada iyo nidaamkeeda iyo wax siyaasadda lama soo qaadin marka siyaasaddu hadii la soo qaado way iska dhib badan yihiin wax laga yaabaa qayb wanaagay wada jirka loo wado in dadka qaarba dhinac ka arkaan marka wax siyaasadda lama soo qaadin oo aan ka ahayn sidii Las Anod looga horeyn lahaa nimankan haysta Las Anod waxaa jirta kasoo cadawga Soomaaliland soo duulay dad aan ku tilmaamo horgolayaal oo cadawga la shaqeeyay jiray maalintii weerarka lagu qaaday xerada goolwadayaasha waxay xabadii ugu horeysay horgal lagu rido oo lagu dhirido dagaalkii aad kula jirteen horgalka iyo dadka soo horkacaya cadawga go'aan ma ka gaadheen haddii aad tiin ismadeena in qofii kasoo horjeesta qadiyada Tansool Sanaag iyo Cayn isla markaana cadawga soo raaco wax xeer ah mid ka yaala waa arinta waa lagu guuleystay waa dogtiin gacan baa loola tagay saraakiil baa lagu laayay looma nixin waxyaalaha dadka mideeyay bay ka mid tahay iska daa qof la soo saftay oo sameeyay dad la xidhiidhay baa inta la soo qaaday haddii halka lagu xidho la keenay oo way la xidhiidhaan oo waxay la xidhiidhaan in aan baasho meelaha ururtay baa qof la hadlay la soo helay oo la soo qabto meelahan ku xidhan oo la xidhay intaan laba gaarin dhaqanka iyo waxan jamaahiirta iyo caadifinta waa qaadanaya qofkii waxa horgal dambe awood uma laha isagaa la fiisa u baqaya kuwii ku jiray waa hadda in looga yeedho in loo yeedho maartay in cabaasha hadda cafis dalbanayo lahalay soo cafiyaan laga ogolay marka laga hadlo arrimaha bulshada dadkii ku dhaqnaa magaalada Las Anod oo tiraba lagu qiyaasi karo 250 banaanka iyo magaalada uga baxeen waxa ugu dhow waa dadka usoo guuray tuulooyinka ugu dhow magaalada Las Anod ee Las Anod xukunto iyo Puntland iyo Garoowe oo dadka ugu tirada badan la filayo inay joogaan maxaad ka warhaysaan dadkii ka baxay Las Anod ee Itoobiya xariiha qaxootiga looga yeegnaa walaal dad badan baa qaxay oo qof walba meel aaday oo marka de la qaxo meelo badan baa la aaday Puntland bay u badan yihiin dadkii inay soo aadaan magaalada Garoowe tuulooyinka meelo far badan baa lagu qaxay Itoobiyana dadku de awl dowlad deegaanka ka tirsanaayeen marka Itoobiya waa xariiq u sameysay anigu maan tagin laakiin inay dad badan ku qaxeen oo matalan la ii sheegay marqaan oo kale 9,000 oo qoys baa hadda la dejinayaa baa la yiri oo maaray dadka deegaanka ah marka oo dhul loo banaynaya marka dadku waa qaxeen cid kasta oo gacan siisay dadka qaxeena waa mahadinayna waana amaanayna insha Allah xariiha qaxootiga ee dadka deegaanada Soo Sanaag iyo Cayn ee magaalada Las Anod ka barakacay waxa jirta dhan boonboonin baa ka jirta dhan waxa jirta in dhibaatooyin badan laga soo sheegayo waxa jirta dacaayad la sameynayo oo dadkii lagu soo xorogelinayo loo leeyahay waxa la idin dhoofinayaa Yurub iyo Mareykan dad badan ay ku lugoobay halkaas tagayaan qaxooti cusub ay wajahayaan xitaa kuwo magaalooyinka ama tuulooyinka ay joogeen uusan dagaalku saameyn ku yeelan marka arintaas aragtidaas ah in dadka laga qaado xariiq qaxooti lagu geliyo in Yurub loo qaadayo iyo Mareykan idinku ismaahan wax wacyigelin ma ka samaysan wallahi dhinac bay positif ka tahay dhinacna negative ka tahay dhinac positif ka tahay qof qaxay oo gurigiisa ka qaxay cid intay meel dajisay wax tartay oo wax siisay waa positif weeyo qaxootinimadiisa caawisay
إن أنا نيجاتيف أو إن دتك بين لاش يا جو أو ددان قحيمبا حمر كيمي كونفور إيو كوا حكي لفت هذا شو جا إساق حكي لفت هذا شو تجد حاجة كسو مرة يرحرك وحتيه سواق على يمي مركا حلينا أنا وفي قلدن تهاي ومارت إن أن دتك بين لاش يا جو دكتين وحريق وحتي كاربا لقى سمست ميلا لجو أدا مركا وحيب على جو طبخي ولا جو سميجي مركا لنا عصح كماها dad ba jira yani aamisan in dacayaadkan lagu xayaysiinayo in dadku xariiha qaxootiga ku xoroodaan maamulka musabbiixii lafta suul ku leeyahay oo shakhsiyaad xariiha masuulka ah ay ka soo jeedaan beeshaha beesha dhaxama beesha musabbiixii marka arintaasi lafteeda dareenkeed bisan jirin muuse wax kasto lugoyadeeda oo ogaado meel ku soo ogaado waa sameynaya wax kasta oo is yiraahdo dadkaas iyo dalka baa dhibaato iyo lugoyo ku ah waa sameynaya marka waa laga yaabaa in la yiraahdo dhalinyarada waa halka timiyo marka lugoyadii xayaysiin u soo sameeyo oo wax dhici kara marwar ba jirtaa in saxaafada maamulka musabbiixii oo ku jirta dagaal kale oo hadeer afka ah inay abuuraan tashwiish muddooyinkii dambe waxa sheegayeen inuu jiro khilaaf iyo kala fikir duwanaan dhanka isimada waxaad dadku sheegaysaa maya haba yaraatay waxa inankaasi waa heshiiyeen dantooda ka arkeen inay heshiiyaan waxay ogaadeen waxaan laascanood lagu haystay loo qabsaday ee dadka lagu dhibayaaba in ay tahay iyaga tafaraaruqooda isantooda waxay u waardiyeysanayaan marka muwaafaqada heleen waana waardiyeystaan waxay u waardiyeysanayaan muwaafaqadaas si aan laascanood loo waardiyeen bay waardiyeynayaan waayo waxay ogyihiin wada jirkoodaas inay macno ku leeyihiin waxaan ku difaaci karayaan haddii kale tafaraaruqaana arrintu ku xumaanayso marka lagama yaabo ilaa idinkii dhici mayso inay wax tafaraaruq yimaadaan marka laga hadlayo roolka ama doorka isimada dhaqanku ay ku leeyihiin hogaaminta bulshada soo sanaad yohaani hadda dhibaato ka taagan tahay mararka qaarkood waxaa jirta in saxafiyiin yimaadaan isimada qaarkoodna wareysi laga qaado oo ay ka hadlaan maamul u dhisi doono ciduu ka koobnaan doono hadda waxaa jirta wareysi hore lagaga qaaday oo lagugu weydiiyey in beelaha beelaha dhexe qaarkood ay maamulka laga dhisayo sool sanaag iyo cayn qayb ka noqon karaan sida beelaha oog iyo ceelo fayinulkaas dega taasi maysan noqoneen kahordhaca laga sii hordhacay oo haddeer ay tahay xilli halgan laakiinsan ahayn xilli maamul sameeya rajada laga qabo in halgankan ku bilowday kacdoon ay sameeyeen dhalinyaradii iyo shacabkii laascanood oo kacdoonkii buluuga ahaa loo bixiyey xilligana maraya inay isu beddesho dagaal oo laascanood maanta madaafiic ay ku wajahan tahay inkastoo bannaanka laga dhigay maamulkii maleeshiyaadkii somalilan rajeyntii leega ayaa laga qabaa inuu guuleysto halganka ssc haddeerba saddex bilood ka badan buu socday waa socdaan waa dagaalku waa haddeerba saddex bilood ka badan buu socday dadka maamulaya waday hartibaa waday walaalaan u leenahay ehel baan u leenahay ilaa iyo intuu doonanta socdo diyaar baanuna inuu socdo ugu dambeyntii maxaa baaq ah ood usoo jeedinaysaa bulshada ku dhegaysanaysaa ka garaad cabdisalaan ahaan iyo adigoo weliba ku hadlaya afkii isimada deegaan sool sanaag yocayn maadaama tahay afayeenkii isimada sool sanaag yocayn soomaali waxaan leenahay waxaan u dhimanaynaa waa soomaalinimo waa midnimo waa caalamka buluuga inaga dhexeeya nagu taageera oo waxa weeye af iyo adin iyo dhaqaalaba nagu taageera yacni kala go-la-aanta soomaali aanu ilaalinayno saasaan soomaali weyn leedahay dadka deegaanadan u dhashayna waxaan leeyahay hartiga ama daaroodkana waxaan leeyahay muuse waad aragtaado qabaail hadeer wuxuu ku wareegaalisanayaa waxaa leeyahay irir soomaali iyo markuu wax kale waayey annagu hadda harti baanu maraynaa oo habar jeclo la mid ah baanu maraynaa marka waxa weeye waxaan leenahay wixii degaankan u dhashay meel kasta adduunka ka joogtaanba waddankii lama horeyn muuse weli laascanood qarkeedu degan yahay wuuna qoryo qoryaynayaa sidii aada uga saari lahaydeen oo looga fogayn lahaa looga kahayn lahaa waynaad ku fakartaan ku dhaqaalena ku bixisaan naf iyo maal ku bixisaan